مسؤولين كترسان وزاردة دولستا سومالي لان إيا شركادة دوانتان كدوليمات كابلابيسا سومالي لان أيا سوكر ميري قيبا كامي ده مدار كهرقيسا وركان وحا مركا لهرقيسا إنو غصو ديري وريها يغا محمد فرح أو ماديه مسؤولين كترسان وزاردة دولستا هودا إيا قاديد كعيركا سومالي لان سلادين إيا مسؤولين كسعودي شركادة آتا وآه شركاد دوان دوليماتيو كابلابيسا سومالي لان ayaa soo indhayndhayay qaybaha kala duwan ee madaarka Hargeysa sida qaybaha lagu hubiyo amaanka madaarka qaybta ay ku nastaan dadka rakaabka ahi iyo sidoo kale qaybta laga hago diyaaradaha waxana kormeerkaasi kadib warbaahinta la hadlay saraakiishi ka socotay shirkadda Aata oo ah shirkad Mareykana isla markaasina la filayo inay dhawaan duulimaadyo ka bilowdo Soomaaliland kuwaasi oo isku xiri doona Soomaaliland iyo caalamka iyo sidoo kale duulimaadyo kale oo ay ka bilaabayaan gobolada Soomaaliland waxaanay sheegeen mas'uuliyiintaas inay ku qanceen qaabka ay garoonkani u shaqeynayo waxaana warbaahinta la hadlay Mustafa Maxamed Xasan Omar oo ah wakiilka shirkadani Aata ee Soomaaliland iyo sidoo kale Guy Kennedy oo ah maamulaha guud ee shirkada Aata We were again very pleasantly surprised at the level of progress that has been made here in Somaliland. We are very thrilled at the initiatives that have been taken by the airport authority and the ministries to ensure that all of the capabilities of the aircraft and of the of the airport have been increased as much as possible. waan ku soo dhiirnay mareekan markay ku soo dhiirdaan mareekan waxa weeye diyaaradahoodii ay keenaan oo ingiriiska diyaaradahoodii ay keenaan de waxa weeye dawladihii kala dhana way imaanayaan waa talabadii ugu horeysay weeye marka businessna way u yimaadeen de qarankii magacaynayna kor u qaadaan waxay qaateen go'aanka ay gaareen maanta waxa weeye diyaarada localka inay calanka Soomaaliland ku buufiyaan waxa sidoo kale warbaahinta la hadlay Sultan Saciid Ducaale iyo sidoo kale maamulka ku xigeenka garoonka diyaaradaha ee Ciigaal Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo sheegay inay tani marag u tahay horumarka sida ay sheegeen uu dalku ku soconayo waxa soo dhan waxa weeye waa waxa weeye wax soo gabagabobay oo la soo gabagabeeyay oo lagu qancay oo aad iyo aad ay ugu faraxsan yihiin oo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay sida airport-keena iyo dawladdeenu ay uga shaqeysay iyo wasiirka duulista hawada aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Afrika iyo Carab iyo maanta Mareykan iyo Ingiriis baa ugu Mareykan iyo Ingiriisna maanta ay marayaan waxay markhaati cad ka tahay wax qabadka iyo casriyeynta lagu sameeyay airport-deena oo labadii dhowrkii sano u dambeeyay ay ku talaabsadeen taasa sabab waa oo in aan dhaca caalamka iyo diyaarada international-ka iyo dunida soo jiidan hadaan wax qabadka siman oo aanay suurta gelin wasaaradda duulista iyo hawada uu hoggaaminayo wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada imaatikan iyo soo jiidashada in dhaca caalamku may dhacdeen waad la socotaan operation ka socday imkay saacadaha aad kormeerka qolada waftiga ku guda jirteen inta diyaaradooda kacday inta degtay waad la socoteen aad iyo aad baan u soo dhaweynaa aad baan mahadsantiin محمد فارح عماده صومالي شانل هرقيسه